in ay hargeysi wixii la taray ee cabdillaahi taray in ay ogaato iyo reer Soomaaliland ayaa loo baahay. Halkan waxaan uga dirayaa fariin gobolka Murado Shacab taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay Britoola haddii aad aragto lixda subaxnimo ayay ballanteedu tahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeed horseed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan markii ugu horreysay waxaan uga dirayaa hambalyeeyo bogaadin dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeed horseed ee gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood. Hambalyeeyo waxaan u dirayaa gaar ahaana gobolka Awdal. Soo dhamaystiray tiradina taashaahay. Halkan waxaan uga dirayaa fariin gobolka Murado Shacab taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay Britoola haddii aad aragto lixda subaxnimo ayay ballanteedu tahay in la isugu yimaado barxadda stadiumka. Horena waa u dadaasheen oo dadaal badan oo hore u muujisteen. Iminkana waxaan rabaa dadaal labanlaaban inaad muujisaan. Maamaaba jirtay Soomaalida oran jirtay barbarkay ka baxda oo bakayl qaleen Hargeysa oo caasimadii dalka. Waxaan la doonayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka horseed inay cuudooda ku muujiyaan halkaas uu soo baxaan. Allaahumma waffiqna lima tuxibu wa tardaah. Dhammaan waxaan horta awalan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeed horseed guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, sidii sharafta iyo karaamada ay cizibin lahayd ay uga soo qayb galeen maalintii bannaanbaxa ahayd. Sharaf iyo karaamo iyo cizzi bay mudan yihiin. Waxa aan ka codsanayaa dhammaan shacabka taageerayaasha oo ah ururka horseed in ay isugu soo baxaan halkaa oo ay taageero siiyaan Mujaahid Cabdillaahi Xuseen Iimaan iyo ururka horseed, in ay hargeysi wixii la taray ee Cabdillaahi taray in ay ogaato iyo reer Soomaaliland ayaa loo baahay. Wasalaamu calaykum. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.